ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha xabsiga guud ee Muqdisho oo la dhameystiray. Cabdullaahi Tahliil Gacmo ayaa faahfaahinaya warka. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta xeerlaaliyaha qaranka iyo wasiirka cadaaladda ayaa maanta booqday xabsiga guud ee Muqdisho oo laga hirgeliyay taliska guud ee asluubta oo ku yaalla X Control Abgooye. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in ismaha xabsigan uu qayb ka yahay mashaariic lagu horumarinayo xabsiyada dalka. Ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa sheegay in dowladdu ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Xabsiga guud ee dhismihiisa la dhameystirayana uu noqonayo halbeegga dhismaha xabsiyada kale ee dalka si iyana loo gaarsiiyo heerka xabsiyada caalamiga ah. Waxaana uu mahadceliyey dhammaan hay-adaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha xabsigan. Runaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqano xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indhaheena ku soo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalami ah. Marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale la xidho xeerlaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorkii cadaaladda ay khuseysa soo qabtaan, waxay nagu waajibay dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqancelin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeed ee uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay indhaheena ku aragnay qololka chiefka, kitchenka, qololka kale ee loogu talagalay inay ku nastaan u soo baxaan markay cadaadada qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xirlaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaalla sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii sanadkani, waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019 xukuumadda nabad iyo nolol waxay ku shaqeynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani sidaanu shirkii gaarka oon wada yeelanay afartayadu taliyaha wasiirka xeerlaaliyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqeynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horreysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii fididii amniga, fududii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan. Gaadiidkii baa iman doona, shaqaale kale iman doona, ciidankii asluubta iyo shaqaalihii la halmaalay baa iman doona, qaraabadii maxaabiista imanaysa. Marka magaaleyntii iyo in maamulku fido ayay qayb weyn ka qaadanaysaa amniguna fudo. Waxa suurtageliyana waa dadaalka weyn ee 2 sannadood ee ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne farmaajo hogaaminayo, xukuumadda nabad iyo nolol ay jirtay, waxqabadkii aynu qabannay ee fidaya ee sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ka turjumayaa. Waa u hambalyeynayaa wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud iyo taliyaha asluubtaba, taliska asluubta gaar ahaan, si weyn baan ugu sii hambalyeynayaa. Waa halbeeg weyn oo soo kordhay oo shaqada la qabsoontay inooga mid noqonaya. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa gacanta ay ka geysteen saaxiibadeenna qaramada midoobay iyo in wixii tababara ah iyo kobcinta awoodda fulineed ee ciidanka asluubta iyo bahda cadaaladdaba ay gacan ka geystaan wixii ay nagala qaban karaan. Waxaa taas kasii muhiimsan inaynu gacmaheenna wax ku qabsanno. Waxaa ogtihiin in madaxweynuhu daah furay barnaamijka isxilqaan. Isxilqaan haddana waa barbar socdaa oo qeyb weyn oo cibaadada iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimada iyo ah ayaa aynu isxilqaan ku qabsanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ay gacan weyn ka geysatay
تلسكنا فلنتون أو تلسكا سلوب تلوجة بهين هاي إنجنيرد تلسكا يا سراكيشة سراكيل حجينا ذا أسك أيضا كا إن جامعه هذا كردستان لاركو جنرال بشيرو اسمه كقيب قادنا يا سيبر كيو كرد فرايا وسحلقان كرسمي جاه عن ربنا أنا كقول ده يدونا عن كسو قيب قلنا ندردر قلناه سيدا سومي ندل كين دب كرد كرنا شقوين بامانتي ناقب صنطي فريد دهنا إن شاء الله وووأوده شغنا لبيه لبعضن كبشنا وحنا إن شاء الله أركضنا حبس كيو صفي عنو شقينا يا علايس كي حبس كده لقى قاضي نظام كي يمامل كي يتلس كي أو شقينا يا يمامل كي أمني كي أو صافي داي إن تاسو دمبو هيكسيكا مدد دو لبعضو ويجا صوص هذا إن رجيني نينا هيرجلان همبليو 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 سيرسمي يا مانتين لو قدر فرنتا عبد الله قاموسوم نيوز تي في مقدشو.